ciidanka dawladda ayaa wada dadaalay markii ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanka masaajid Cali Gaduud. Duqeymo xoog leh ayaa maalintii saddexaad ka soconaya deegaankan oo maalmo ka hor ay weereen ciidanka dawladda. Duqeymaha iyo gulufka dhulka ah ee militariga Soomaaliya waxaa saacadii la soo dhaafay laga dareemayay deegaanada ku xiran Masjid Cali Gaduud oo dhowrkii cishe ee la soo dhaafay isku beddeshay furun ciidan. Al-Shabaab ayaa deegaanka soo dhoobtay ciidamo badan, waxayna taasi sababtay in sibdidii halkaasi uu ka dhaco dagaal lagu riiqmay. Isgaarsiinta deegaanka ayaa aad u liidatay kadib markii shirkaddii halkaasi ku taalay uu ku dhacay hub culus oo dagaalka la isku weydaarsanayay. Duqeymaha oo culus ayaa lagu beegsanayaa aagga ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, sidoo kale saraakiisha ciidanka oo qaarkood la hadlay keenin waxay sheegeen in ciidamada dawladda ay isku fidiyeen dhammaan aagga deegaanka, iyaga oo sheegay in si buuxda ay loo wareegi doonaan saacadaha soo socda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Muqdisho iyo qaybo kale oo ka tirsan shabeellada dhexe waxaa saacadii la soo dhaafay ka baxay ciidamo badan oo gurmad ahaan uga wajahan Cali Gaduud. Ma jirto faahfaahin buuxda oo dawladda ay ka bixisay gulufka dagaalka iyo duqeymaha ka socda masaajid Cali Gaduud, marka laga tago in guulo ay ka sheegteen saraakiisha dagaalka hoggaaminaysa. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda deegaanka ku sugan ay badankood ku cadaadiyeen inay ka baxaan, halka ay tilmaameen in qaar ka dhiman ay raacin doonaan. Si kastaba, saraakiisha ciidamada ayaa shaaca ka qaaday in duulaankan uu ku wajahan yahay salliga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal. Dagaalkii maalin ka hor ka dhacay shabeellada dhexe, gaar ahaan Cali Gaduud oo socday in ka badan lix saac, waxaa lagu sheegay inuu ahaa kii ugu adkaa ee waayadan ka dhaca gobolkaas. Al-Shabaab ayaa deegaankan ku lahaa xarun weyn, sidoo kale waxaa ku taalay idaacaddii kooxdaas afkooda ku hadlaysay, balse markii ciidamada ay ku baxeen goobta ayaa laga qaaday. Sidoo kale, gaadiidka isaga kala gooshay Muqdisho ilaa gobollada dalka ayay Al-Shabaab ay ku baaran jireen oo shacab badan ay dhibaato ku qabeen. Shabeellada dhexe oo hoostaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda guluf dagaal oo kanan ah Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaan ah. Culayska Al-Shabaab ka haysta gobolka Shabeellada dhexe ayaa ku sii cuslaanaya, waxaana kooxdan saddex aag oo gobolkaasi ka tirsan loogu furay dagaal xoogan oo ay wajahayeen maalmihii la soo dhaafay. Ciidanka dowladda waxay sheegeen in dhammaan Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay ka joogaan gobolkaas.